garaaca wakiilada guddoomiyaha xisbiyada daahweynta ka soo qayb gashada ee dumarka iyo dhahooyin kale iyo dhalinyarta somalilan oy maanta farxaddeedii tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyeynayaa dhalinyarta somalilan oo ah maanta ay maalintii ciidooda ay tahay ayaan leeyahay hambalyo waxaa kaloon halkan iga hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo gartay in maanta ay noqoto maalintii dhalinyarta ee jamhuuriyadda somalilan waynu xusi doonaa waynu adkayn doonaa ana waxaan ballan qaadayaa halkaa iminka taalladeenu ka midi in nimankii uu fan aansanyadoodu ku sameeyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan inoo aqoonsanayna sawir weligiina sugnaada aan ku sameeyo haddii ilaahay idhaahdo waxaan halkan ka xusayaa cabdisaaq alfa iyo cabdi ismaaciil iyo halkaa iyaguna fadhiyaa oo la mid ahaa kaltuun iyo dhalinyartii markii ay xidhnaayeen qolada ufa mudaaraadka meesha la taagnay ee muddo dheerna u xidhnaa muxuu ahaa jamhuuriyadda somalilan oo ahaa dhalinyartii bilaabay inay mudaaraadka sameeyaan markii ay fahiinta ay inoo fageen qolada ufa waxay ahayd hadalkoogu wuxuu ahaa maasajku ahaa maasajkaana waxaa ka jawaabay shacbiga somalilan oo ugu horreeyo shacbiga agtiisa oo ay ka mid ahaayeen dhalinyarta halkaa soo fadhida aad bay u mahadsan yihiin aad bay u mahadsan iyaguna cabdullaahi xubisa halkanka anaga cabdullaahi xubisa markaad ka daba hadashana hadalkoo dhan uu kaa lumaya hadalkoo dhan isagaa qaataa saaxiibkiina aad baan u salaamayaa isagana maanta maadaama xafladii kowaad lagu qabtay arkaysaa ururka dhalinyarta ee aynu wada leenaga soomyo gaari ay noogu shaqeeyaan hakoodnaa taadyadiyo ayaan halkan ku wareejinayaa taasna dhalinyarta somalilan baa leh haba yahaatee waxa weeyaan waxaan u baahnay reexiisaanay inay asaas u noqoto muxuu ahaa inay asaas u noqoto ururkeena dhalinyarta waxaan filayaa gaasimaha iyada iga guddoomi doona gaarigaana dhalinyarta somalilan iyo xafiiskeena loogu shaqayn doona aad baa u mahadsantiin dhammaantiina wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoomiyaha soomyo imiku ku wareejinaya maaarka waay gaariguna halkan u yaalaa meel kor ma yaalo hadana